Sahan TV. Hawadu to susogalo, jabutu tagaye, shabku kutirsaye, umuchiya tagerahina. Sahan TV. Sahan TV. Sogalo jabutu tagaye shabku kutirsaye umuchiya tagerahina Sahan TV. Sahan TV. Wuxu so tabinaya soyalki so taxna tahiya sugan mugriyo Warata yalo lahubo. Sahan TV. Sahan TV. Wuxu so tabinaya soyalki so taxna tahiya sugan mugliyo Warata yalo lahubo. Sahan TV. Sahan TV. Wuxu kutiqtiq sada taariikhdu waxay qortiyo wuxu ku tusinaya xaqiiqda wixii tolmoon Sahan TV. Sahan TV. Tiqtiq sada taariikhdu waxay qortiyo wuxu ku tusinaya xaqiiqda wixii tolmoon Sahan TV. Sahan TV. Innaba ma takore saaxiibka dhigo ku tara Talooyin lagu farxiyo Sahan TV. Tusaale la qaadan karo Sahan bal tijaabi oo indhaha toosugu hay Sahan TV. Sahan TV. Innaba ma takore saaxiibka dhigo ku tara Sahan TV. Talooyin lagu farxiyo Sahan TV. Tusaale la qaadan karo Sahan bal tijaabi oo indhaha toosugu hay Sahan TV. Sahan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh halkan waxaad inoga barteen Sahan TV iyo programkabinnay taxana ahaa bulshada madaawanaysa intana daawanayt waxaa leenahay ku soo dhawaada barnaamijkii Sahan TV qurbajoog iyo qurbajoog waxaa leenahay waa salaamatii dhammaan waxaan salaamayaa daadihiyaha barnaamijka daadinaya Sahan TV iyo daawadayaasha ila daawanaya caawa ee ku jira programka tooska waxaad igala soconaysiin barta facebooka oo toosa oo lifea iyo gadaal waxaad ka daawan doontiin barta youtubeka haddaan nahay bahda Sahan TV waxaan salaamaynaa dhammaantood dadka reer Jabuuti ee dibadda jooga iyo dadka gudaha jooga waliba khaasatan dadka gudaha jooga Jabuuti ee lagu silcinayo ayaan soo wada salaamayaa dhalinyarta reer Jabuuti aabayaasha iyo hooyooyinkada iyo gabdhaha magaalada Jabuuti ee sharafta nooga muuqda waxaa kale oo maaragtay caawa barnaamijku yahay barnaamij aad iyo aad xiiso badan oo ka falanqayn doono geeskeena intajaarkeena jaararkeena iyo
maxaan ku irahdaa dalka Jabuuti. Waxaa kaloo caawa marti igu ah haddaan ahay xasan daaliye oo ka hawlgala Sahan TV, cabdala cabdo oo kolleyba mar kasta aad joogtiin baraha bulshada oo wax badan usoo tabiya bulshada reer Jabuuti, wax badanna jecel, wanaag badanna la jecel dadka reer Jabuuti. Waxaa kaloo jooga Max maad aragtay oo isagana loo yaqaano Shoqi, oo isagana caawa inta badan kasoo gala baraha bulshada, bulshadana la wadaago. Max wuxuu la wadaagaa reer Jabuuti wax wanaagsan. Waa nin muwaadin oo reer Jabuuti dalka gudihiisa ku dhashay, magaalada madaxdana ku dhashay. Isagana waxaa leedahay caawa, isagana marti buu loogu yahay. Kow waxaan soo dhaweynayaa marka horeysa Max baa soo dhaweynaya. Shoqi, ku soo dhawow adiga caawa marti igu ah oo martida koowaada oo Sahan TV na weli aan barnaamijyadiisa igala qayb gelin. Caawana aan kusoo dhaweynayo gacmo furan. Mahadsanid Xasan, waan ku farxalahay inaan maanta aan programka kula sameeyo aan Cabdallana Deeb waas naqaanaa, waa saaxiibkay Xasan iyo Cabdalla Deeb iyo inaan ka tekniisiyaankan imikanas baranay dee barasho wanaagsan aan dee wallaahi waan si farxad aan yaan programkan maanta yaan imi aanna in badanna waa wax baan ka sheekeyn doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay walaalkay Max. Waxaa kaloo soo dhaweynaya Cabdalle, isagana kusoo dhawowa leehay kolleyba barnaamijkan waa barnaamij kolleyba aad horey usoo gashay reer Jabuutina ay kaa yaqaaneen inaad Sahan TV aad mar badan aad kulanka badan ka samaysay, wax badan aad la wadaagtay reer Jabuuti. Soo dhawow Cabdalle Cabdo. Walaalkay Xasan, aad baan ku salaamay. Sahan TV waa halkan kasoo baxay markii ugu horreysaan ka hadloo dalka Jabuuti. Talabaad waxaan doonayaa walaalkay Shoqi, marna waa walaalkay marna waa saaxiibkay. Waa nin aan in 30 sanood ka badan aan wala nooleen weeyaan oo walaalkay Shoqi. Ummadda reer Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti iyo kuwa ku xiran Sahan TV iyo teknisiyanka waa wala salaamayaa Sahan TV. Sharaf baa noo tahay inaan soo casuuntay walaalkay Xasan, aduguna waxaa tahay inaan rekordkaada waana ku salaamayaa walaalkayow. Aad baad u mahadsantahay, waxaan ku nasanayna qadri dhahay haddaan nahay bahda Sahan TV. goob walba iyo goob kastaba ku xidhnow telefishinka caalamiga ee Sahan TV uguna kaalay warar hufan. Sahan TV, dadka iskale. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Sahan TV. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waxaan ku dahfureynaa oo ku fureynaa kolleyba wadahadalkii aan la yeelinayay walaalkii Max Shoqi iyo Cabdalla Cabdo oo caawa barnaamijka toos ila daadahaynaya bulshadana daawanaysana caawa ay ku farxi doonto. Waa laba nin oo muwaadiniin oo reer Jabuuti ah, midna uu kasoo jeedo xaafadda labaad ee Kaartide, midna uu kasoo jeedo xaafadda Kaartikaad, xaafadda Lixima oo yaqaano. Waa laba nin oo ku dhashay dalka gudihiisa. Aadna aan ugu faraxsanahay inaan la gorgorto macaawa barnaamijyadana maad aragtay ay ummadooda la wadaaga wax wanaagsan. Waxaan kusoo dhaweynayaa horta kow siyaasadda marka aan dib u geli doono, waxaan eegayaa horta CNTD programkaasi iyo ururka ay ururay reer Jabuuti isku tegay. Horta bar fikirkooga aad u wanaagsan, maad aragtay bulshada reer Jabuuti programmada ay usoo diyaariyeen iyo maad aragtay sida ay doonayaan inay maad aragtay ummadda reer Jabuuti shicibka si ay isku garab taagaan. Bal Shoqi baa ku horreyn marka u horreysa, isagaa kusoo dhaweynayaa marka dambena Cabdalla qaadan doono. Maasha Allah, kusoo dhawow. Mahadsanid Xasanow. CNTD gusad waan in badan baan yaan ka sheekeynay wax badan baan soo saarnay. CNTD-gu waa coalition, c'est pas un gouvernement de transition. Dowlad maha la sugayo ma intuu régime ka dhacaya, waa coalition. C'est une coalition de beaucoup de gens. Dad badan baa isku yimi, waa transition. Waan fakiraynaa ilan Xasanow sidaad u garanaysid Ismaaciil Cumar Geli regimekiisa ayaamahiisa si yaraanaya say kobeen donc il faut préparer taa anu shaki kuma jirte ninkan wuu dhacaya aw ayaamahiisa ma garle waa ma 2 bilood 3 bilood aduu 2021 ma garayo ma dhamaynayo ninkan donc c'est une question de temps. So il faut préparer le pays une transition pacifique. Si dadku inay qulub inay mashaakil inay ku jirin dalka donc CNTD-ga waa ka. CNTD-ga waxa kalena waa fikir baan doonayna inaan keeno. Fikirka
sida magaalada loo maamuli doono markuu ninkan dhaco. Waa taqaana mismanagement baa jira. Maraykanku waxa jira mismanagement waa si le pays est dans la corruption wa iskooladii waxbana ma jiraan, saxad ma jirto, waxbana ma jiraan. So dawladdu buu jajabiyaa baa wax dawlad leeyahay ayuu jajabiyaa. So marka la imanayo waa in fure constituer taaga iyo waxa ay doonday waa ka fakireyna waa sentideeg wata waa fikir jadiid ah waa fikir wa fikr le Djibouti laga e depuis le 44 ans la Eric yan kan idona inshallah abaa ma santay walaalkay Cabdalle adiguna su'aashaasi bar sidee adiga u dhigtid iyo sidee isaga u dhigay labadaba waan isku miisaabayna kulliiba waxaan ahay bulshadi rabtay inay bulshada kala qayb gashay wax wanaagsan hadda tii CNTV waxa weeyaan xasanow walaalkayo CNTD-du waa dhalinyar reer Djibouti oo cid kasta leh waxa isku yimiday inay dalkooga badbaadiyaan ka badbaadiyaan tala xumada dalka haysata iyo dalka maamul xumada lagu hayo 34 sanadood ha ugu darnaato 34 sanadood ee ugu dambeysay waxaana kiciyay waa ficil weeyaan waxaana kiciyay dadkeena u damqanay waxa weeyaan ku dibadda hadaan ku noolnahay nolol fiican baan iska haysanaa laakiin dadka yagyaan ka nimanay waxay ku nool yihiin nolol xun waxa weeyaan systemka maanta meesha yaalla waa system apartheidka ka daray oo dadka gaajo iyo sabool baday waxa weeyaan waxay wadaa CNTD-du maaha government de transition waxaan wadno gudol xaar baan doonanaa inaan sii sameyno oon mucaaradka marka ninkan ka dhaqaajino dal meesha sii qabtaan loo baahan yahay CNTD-du waxay doonaysaa dalka inay markaas sii qabato oo magaranaysaa maamulka ee la shaqeyso dadka mucaaradka si aan u sameyno dimuqraasiyadda iyo waxa la yiraaho afka qarbiga Freedom Enterprise. Freedom Enterprise waxay ka dhigan tahay ninkasta oo mataqaanaa xoolale oo dalka xoola gelinaya inaan la siiyo mataqaanaa nabadgelyo iyo inaan la xoogin oo wixiisa oo magaranaysa si doono u maamulo isagoo sharciga dalka ixtiraamaya. Markaas dalka Djibouti maanta waa ninka arkaya lama gelin karo waayo waa meel tuuga iyo corruption ku badan tahay aad baan ugu xumanahay waxaan doonaynaa constitution-ka dib inaan loo sameeyo inaan constitution-ka la habeeyo inaan la dhiso baarlamaan caafimaad qabto oo dadka doorto qabyaalad ku iman waxaan doonaynaa senatoro inaan la dhiso oo qabyaalad ku iman oo dalka laga soo doorto cidda doonto ha noqoto ummadda reer Djibouti oo mubaax u ah cidda doonanayso may noqdaan reer qaraad ka soo wareejiyaan haddii ummadda reer Djibouti doorteen waa dimuqraasiyadda aan doonayno ee ka dhacday Soomaaliland walaalaheen aan ku hambalyeynayno kala u doonaynaa dalkeena sabool baa la faday iyo gaajo la faday annaka xoola leh iyo xoologii la wacsaday taasaa nagu ajburtay inaan ka sii xawayno ummadayada xukun ma jeclin ma taqaanaa lacag ma rabno xukun ma rabno laakiin waxaan doonaynaa cizi iyo sharaf ummadayada ku noolaato inay Djibouti noqoto dal loo imaado loo soo daawasho tago oo dhaqaale haysta ay dadkooga meel fiican ku nool yihiin iyo ay ka qurux badan yihiin maanta dadkaygu adiga arkaysay u nool yihiin waxaa la moodaa qabrigeena ka soo baxay nin waxaa haysta xoolo iyo wacsaday marka taasaas ka keentay isku ma baahan qonay waka xasanow waye Cabdalle aad baa u mahadsantahay kulliiba barnaamijka su'aalaha aad halka ka sii deynaysid amba aad soo horreysiinaysid kulli su'aalo badan oo halkan aad imika carab ku dhiftay ayaa halkan kugu qoran waxaa jecelnahay ma aragtay kolba su'aashii lagaa weydiiyo inaad sideeda u dhigtid ta kalena aan ku dhiibno marka kubadda adigaa leh markaas maasha allah waa ku soconaynaa su'aalihii kale waxa aan doonayaa inaan weydiiyo laba su'aal mida oo su'aashu ay tahay su'aal qoraata oo labadiinu aan doonayo mid qof walba fikirkiisa siduu uga jawaabo bulshadan uu la wadaago fikirka su'aashaydu waxa weeyaan waddanka Djibouti Max Shoqi may jirtaa reer Djibouti 77-kii ilaa maanta ummadda reer Djibouti waa la waalayaa ummadda reer Djibouti dhibaatooyin badan baa lagu sameeyey oo aad iyo aad u culus oo maanta laga soo noqon karay marka ma u malaysaa dalka Djibouti inay dimuqraadiyad ka jirto iyo inay dimuqraadiyad ka jirto labadaas bal ummaddaada u sheeg walaal xasanow 1977 sida xorriyadda Djibouti aan qaadanay wallaahi anuu waan ka xumahay xasan guuleed
جي وأضيء أن احترامه وأضيء سك إلى في لسنس دليتا هداد أركيد بس إلى في إنرر إرر كو سمي حسن قوليد ودن كو يسقون سكرني يسقونا برجي أوبوزيشن مع فرانسيسكا il était dans l'opposition maintenant c'était un homme politique quoi assemblée nationale que Francisco que chéri il était ministre ou garni de l'ordre de la société démocratique ou garni Djibouti ayami Francisco ma rien donc ou démocratie de rebe Djibouti ayami Francisco il y avait des partis de l'opposition LPA yo cherche parti ni que ça va il y avait des regroupements démocratie urbaine alors je me rappelle j'étais jeune ayama hasano iftin ila wana harissa mohamed duala lourini le journal iftin il y a la série dans les années 75 74 76 c'était un petit journal yaro le gousser mahal gousserini c'était walibine mais tu peux pas savoir il y avait une soif de liberté. Liberté, espace, liberté, et bien, Ayami Francisca. Hassan Gouled, il n'a pas étendu cet espace de liberté. Et unfortunately, et malheureusement, Dagal qui, tout de suite, il y a eu une petite guerre au nord, MPL qui, donc, espace qui aura, si on pouvait, il a déclaré un état de guerre au nord d'Afar Tanagar, c'était une, cause qui, liberté démocratique du tout à la haray à cause des petits troubles comme ça madakta ou afarta ou afarta يقلق لنا نو سمعين دو لا première année de l'indépendance il y a eu déjà des accrochages bah flûte quoi 1991 qu'il y a eu ويكسو donc liberté démocratique ou hurayba odigu iska hurayi se figé il y a plus de liberté démocratique wliba ayami hasan goulad ila wal harisa adu c'était pas un état policier. D'autres questions là-bas absolument. Alors moi j'étais étudiant en France, Bribangeli Djibouti, j'étais dans l'opposition. Voilà, commissariat il gagne, ça dure deux heures ou trois heures, je ne me rappelle plus. Interrogation, balague, voilà ici d'ailleurs. Donc tu n'avais même pas peur, ou de gagner ici Djibouti, nous les opposants en gagne. Madre, ceux qui étaient en France les étudiants. Et même à l'intérieur, le Jean Hassan Gouled de Walaska, il n'était pas dictateur Mouhaïl, c'était pas. Quand Mouhimi. Quand depuis qu'il est venu, il a instauré un état de terreur. L'absence est rigide, ou l'absence est un autre que ça. Maintenant, Mahadlo, Drik, Kafi, Haddat, Tidwaska, Egesa, il a créé une psychose de peur. Liberté démocratique n'est pas ce qu'il est. Et Mikhaddat a dit, Hassan, Ama, ou Kudile, ou Kusomen, Ama, Gabad, ou Kugain, il a interdit ma titre. Jabhawat, Sarakte, il a un haris, il a un kim alim, comme Mohamed, celui qui est mort en prison. Donc, c'est même pas une liberté démocratique. Comment dire, c'est très difficile depuis qu'il est au pouvoir. وين تابع دوني حسن هذا دوني سيدنا هذا برضو ما سألت حسن أوكي وما سألت هاي وح قادني عبد الله قادني بس سؤال شخص عبد الله لا ربيعي الجبوتي ما يكون تكتع عبد الله دبي سو شيء يو ولا الكي شرقي تسعين كي إلا ما أنت سبب الكوين يكون على مدى الجبوتي واجي هو رأس تسعين كي طبعاً كي كوب اللواتن كي لالا بلاتن كي مع مين بولد وهي طلا أمه ذكرت جبتي واحد سكير هستين وضح بناني ربع سكير هستين سيد ما أنت لقيت لهم ماشي لكن سببته كان تي إنا ما دركت ده مصيبة ده جبتي ديمقراطيات وماشي تا نسميت في تو تدخل على والها حسن وحا كون ريتا دادك الرجبوتي من 1977 كي ديار ما هاين علنك مان بسلين سن علنك هو قابلنا مسو وحا كانوا كان بيد نقول اني افريكا دا علنك قادته اي ديكتاتورشيب اسكو بديليس تي ام بي نقطه وايو دات سن بدن او وخبر وايسن لي كو اوغو بدن لي سيغي وقتي هان كسبخيين اني شوقي 1977 كي فرانسيس كان ارديكا هاين ماركا وحا ويان دات كانوا اد ولي ديار ما هاين مخابل امي 78 كي حوا على قرات تخلص الى ون حريسه احمد ديني قال كي بوا خلى بلابي ماشان انا ما تقنا البعيد الى بابيو او لا سميو حزب غنيمك ما تقنا هو حزب غنيمك
البيضة هين مقوها ويبني RBB بارسلي دي RBB دي حزبية شدون بالا ممنوعي ديكتيجر شيب بانقلني كاسا مقالن سا آدي آدر وحوم هاي لاو نحر السياحة سنقوليت ويسخ فليت دالك ديكتير شيبو كاني واحد دعدي فروت كيوني قوري قاتان ديمقراسة دان يرى بانتا جرتمانتا قوري بالو كاني ديك باو دعي مركا واحد ويان جبوت الديمقراسة ما جبتو طلبات النفسي دالك لغاقل واحد ويي مركاد كو ريجيسي القبيلة هانو كو ريجيسي نادير وطهاي وقونتي دالهين او علمي جيغالهين او سوهل جمين او سو ديمان دالكن مركي دالك لغو ريجيي او قبيلة هانو وجيو او كوب دلي دالكين اي نغطو انتا بوليسي يو خاندك دالكي مركا واحا ويان واديك عاركي عالان كي دادكي قردن تايا هندي عالان هالني ولالك يو قرشيلي كما اندى بيلين وقال بلا كورانا مجلين محمد علي فرشد محا إلاه ونحرسي سو كل التوان اغنهي فنانيتي نريجي وجدكي وسو هالجمي وان اغنهي واحا وقدن بايا اوداقا ماتاقا نام إيشاقا دنب سويني ماانتا عقلو قلما هايستو واديك عاركي سو هالجموها odagii ma taqaana bugaga qoreeyay dhintay ilaa uu naxariis maayay isbay ka baxsaday ee kana waa Usmaan Raabi Umar Raabi soo ku dambeeyay marka dalkan dadkii lahaa waa laga baabiyay wuxuu ku abuuray dal ma garanaysa taariikhdiisa garanayn wuxuu ka dhigaa dalkan 99 inuu bilaabmay marka Ismaaciil Umar geelay waa in si kasto loo dagaalamo oo dalka laga kaxayo oo maxkamad la keeno نفسي يدك أولايا ورمحك ماذا لك أنا أدنوك وهي يدك رجو تحسن وادي عارك يا مانتا سبول يقاجي كنو ليهين أساقنا بضي أساقنا حالكنا دقي مركا وحوية ديمقراسية مجر تجبوتي واتسو إيفر مجرو جبوتي وحويان إيجا إن يمن السرعي على السوق وماشا دقاء وكل حاجة يستدالكن كل حاجة يستي إن علوش دو شقيا المانو مدو لو شقين وان عارك إنا واحد دكن أباتي إن ديزن ببليك وأباتي ودالكن لسا ومدو دا احتراما oo lagu socdo qaanuun iyo sharci halka sharci iyo qaanuun waa laga baxay waana ogtay xasan abdul maxsaday walaalkay abdalle internet daawad oo taxdaray baahda asan tv oo xasan daliya waxa leenahay kulli waddan la socotay barnaamijka toos weeyaan kulli su'aalo la imi ku baysiin dadacayaan waxa aan weydiinayaa su'aal dadku ay markasta ay weydiyaan dadku ay jecel yihiin in la isweydiyo oo laga wada hadlo oo dadka muwaadiniinta reer Djibouti ee wareysiga bixinaya sida abdalle iyo madaxweynay walaalkay shooqi in la weydiyo waayo wadadkii dalka Djibouti u dhashay ee xaq u lahaa weeyii ee qoomiyad kasta oo Djibouti joogta muwaadin ku haddu dalka u dhashay xeer uu leeyahay ee maxaa ku raadiyay devoir uu leeyahay marka waxa uu dhan su'aasha aan weydiinay waxa weeyaan nisoodo waxa weeyaan reer Djibouti dadka reer Djibouti inta magaalada madaxda ku dhalatay هي أنت كل اللي تهيج جدها سدد سرتو اللي بدأ الجدها نورك يسيف دتك كل شيء دتك ما قال ماذا على كل شيء دتك ريد بوتي أصل كي كل شيء سببتها أي دي بدها وقصوا على عيوب يوتيوبين أي دلك دي بدي سأتجه دلك جبوتي شرفت بالنا لوسو هالجمي أنت وسو هالجنت أنت dhash dhalka uu wareejinayay sida anaga oo kale ayay niko kale iyo dhamaad reer Djibouti dadkii dhalkii ragii u soo dagaalamay halgankii gobolnimada dadkii u soo dagaalamay ugu noolaadaan umada reer Djibouti madax banaani iyo maalartay nolol uu helaa marka reer Djibouti la isku wareegayo shooqi maxaa dalka dibadiisa uu reer Djibouti la soo hadlay inna ay gudihi loogu xidhay oo in Umar Geelina uu keenay dad aan Djibouti u dhalan inay Djibouti wada xukumaa sida ugu badan iyey masuuliyiinta ugu badan inay noqdaan dad reer Djibouti oo aanan ahayn ummadii reer Djibouti oo dhan la qafashay oo laga dhigay in dibadda lagu xidhay qaarna intii kale in gudaha lagu xidhay sababta maxaa keenay sideen ku timiday shooqi eeg xasanow Ismaaciil Umar weyna gritid biografiga xaguu keymi ninkan meeshu ku dhashay inuu yahay sidoo ma si u fakiro ninkan wa adu qabiilayn waayna laska wani ciisa oo mamasana laakiin fikirkiisa marka aad aragtid fikir nin ciisa oo Soomaaliya ciisa dadtay do qabiil ku nin Soomaali uma fakaro ninkan fikirkiisa ninkan waa nin Ethiopia wa in Ethiopia keymi wa ahmar buu ku dhashay Ethiopia Ethiopia markuu ku weynaad uu ku dhashay wa baligi xeelasalaasay wa tani ta feedal
dadka elite xasan xil salaasa xukumeey iyo inaan yar dad yar la shaqeynay inta badanna dadka wala cadaadinay ila in mentalite feudal Ismaaciil Umar wa ina don wa ina horta garatiil xaqukay mi komo ilaayte forge construct intellectual ki fikridiisa soo fakarnika ninkad maxal yar wa ciise warun wa ciise sawal laakiin ciise ma madhiisa ciise kama da ficilku sameeyo tikar kisiinu ficil ciise Soomaaliya oo diin ku xiran mahaba tikar kisa takalana Djibouti waxaan haysta problem kana sareer Djibouti anagu Hassan Gouled ila wana xareese il n'a pas vu mu erkin waxa ay wadan waxa noo soo socday baldatay ila joue un peu la carte rel Ethiopia la kale Ethiopia dad kaymi dad Soomaaliya kaymi dagaalkii markii Ethiopia nadu wadaal ku dagaalkii 78 refugee badan baymi petit à petit maxaa noqday demographie gii baa isbedelay jiray Djibouti minoritaire besino qulayn dadka anaguna inta badan dewan baxnay in badan baa baxday qurbaan iska baxnay ya buku de jeu surtout à partir des années 80 de galki yo friki les enseignants économiques markay jajabte in badan baa iska baxday parce que Djibouti on était habitué standard of living ban haysanay ma dragtay donc marka 200 300 kun at qadanaysa lagu raaw 8 kun 8 kun qaado makarisid de wa iska wada tacliin laha wala baxsaday in badan baa baxsatay tacliintii le cadre du pays parce que les conditions de vie étaient insupportables markana tabajta raison gabata takalana de power kumul ku qaatay imika isugu wuxuu doonay markii dambalay je m'excuse dad badan ba ek somalidu walaala wa only de frère avec le somalien Ethiopia walaalana laakin wadan hadaa tirahid nous sommes une petite population à Djibouti Somalia Ethiopia wa 100 million Somalia wa 16 million hadad nous continue in badan darar Somalia rel Ethiopia nous allons être noyés dans la masse anugo population yarban iskana hen madrate otan walin la ka fikra marka komiya rel Djibouti mahan hay komiya alors dadka bu no kan c'était une politique Ismaaciil Umar uqdad bu qaba Hassan uqdad bu qaba uqdad uu qaba rel Djibouti uqdad ka qaba anagu eg anagu horta inta badan deebada iskaalkaysa on parle mieux le français que Francis quand on kabadina ta'alinto on kabadina il est pas éduqué à Ismaaciil wa 5e ku kabahay c'est quelqu'un qui a il a un complexe par rapport à la classe politique réduite français Issa ku shay des intellectuels Issa ila on hafisté Erdinten mahad haysata Ibrahim Harbi mahad haysata Wahib Issa mahad haysata mais il y avait plein dis-moi Abdallah rappelle-moi encore les intellectuels Issa qui rel Djibouti aha mahad niman intellectual Yusuf Shurdan Yusuf Ali Shurdan ila wal harise yaa tous ce cadre hadal qabil kala oo Issa rel Djibouti ya dintay way saadan ma dartay alors mahmoud j'ai oublié ila wal harise comment il s'appelle Arabi Mohamed Jama Arabi tu vois Issa cadre bay lahayn oo rel Djibouti Issa ma wa Issa rel Djibouti il y avait des cadres Issa djiboutiens d'origine ces gens là ont dit Idriss Dudou il y avait plein hada roble hada roble hada roble awale waka Ismaaciil Gedi Idriss Farah Abdoulaye ya donc il y avait cadre Issa rel Djibouti ya jiri mesha ma dakte ويدين تاين قربا احمد ديني احمد عيسى عيسى شيخو واكل اسعد واكل اسعد حسن دونك بوين جايك اندوني انا راه حسن او عيسى اما ريل جوتي يا في دي كادر انتلكتوال ريل جوتي وي سعدان ويدين تاين مالوغوزمون وا مين كان بايمي الى تروفي ان تيران فيد عندنا جيران ريل جوتي من جيران كادر دي waxaa ka jira markii dambalay Issa rel Djibouti bayno keenan oo misra laga dhigay oo ba ay imi ka jadalti composition government ga Djibouti Djiboutiyaga ku origine wa ku yarihin ba Issa chegaysay madrasa alors wa wuxuu fakaray parce que uqdad bu ka qaba anagu rel Djibouti uqdad bu ka qaba madrasa markana ninkana de il a joué la carte de l'Éthiopie mahuri wara sadu dhamaan niman kan
نيون كوري توبيا كان حار واتسكا اركيس هاد يوتيوب جيبوتي يا بلان دو دي ميليي دو جون سون بابي اسكو جوغان او سي سي سا دو جيبوتي لو كونترولي اي لي اريفي اي لي اريفي اي لي اريفي ا كونترولي لا لا بوبولاسيون جيبوتيان وا دونك سي سي بور سا دي انو دو جيبوتي اي مي كاسالو كومون فا ريتابلير لو رجوتي اي مركو قفكو صعدو مغالبو كصعدو لابطان سنه دو 25 ans aruti ses scolaires de Tan il a refait sa vie à l'étranger et pour faire revenir le djiboutien ça va être très difficile très masson qona into the badan je veux pas dire into the badan masson qona il y a pas un retour du pas parce que ska san ils ont une nouvelle vie alors attends son autre scolaire chrika halaga ku inade ça va être difficile pour eux pour revenir à Djibouti en plus dans les conditions. Il y a une petite minorité comme nous, Abdallah, nous on peut revenir à nous, moi j'ai financièrement je suis à l'aise, Abdallah aussi on est madraté, nous on peut revenir au pays. La plupart ne pourront pas. Il faut penser. Nous, Mahali, les Djibouti, ou Inan Horta, là-bas, 200-300 000 je ne remets pas les causes d'autres cas que Djibouti coule de chez même Abiy Adoumel, qui est le Djibouti. Lakin, il y a des gens qui sont les 20, Ismaïl Omar, les 20 dernières années, Magal Goukou Abouri. Oui, Bedeni, oui, Bedeni. Et il faut voir, dès qu'on s'est dans le Magal de la Gassara, comment instaurer, à nous, Wallah, je suis pour contrôle. Djibouti, c'est la Djibouti ville. Et là, ça met frontière, il faut contrôler les frontières, il faut une présence policière considérable à Djibouti. C'est un problème pour le pays. C'est un problème pour le pays. Je ne veux pas développer beaucoup. Merci. Abdallah, dalka Djibouti-na ma aragtay qoon badan u leh dalka Djibouti-na ku dhashay reer Djibouti maanta dalka jooga waxa ogtahay Abdallah in ma aragtay shaqo abuur loo sameeyay waayay dhalinyaradii laga dhigtay maalintii madaxweynuhu rabo inuu fowd ku soo noqdo abuur madaxweynuhu dib isku sharaxo uu dib u doono inuu ma aragtay dugasho la barato ayuu yiraahdaa maanta dhalinyarada ayaa haysata dhalinyarada ayagala ku soo noqo dhalinyarada aanu wax u qabtaa dhalinyarada kobciya uu leeyahay dhalinyarada Djibouti maadaama uu tahay nin dhaqaalaha aad ugu fiican xagga dhaqaalahana ka soo shaqeynaya dhalinyarada shaqada ma loo abuuray mise dhalinyaradu maanta sidii ugu liitaan oo gaajo u dhimanayaan waxa weeyaan xasanow shaqa magaraysan ka socdona xasan guleyd markuu dalka haystay shaqa abuurku ma baahnayn inkastoo waxba la abuurin laakiin waxba kala socday waxa jiray nidaam dowladeed baa ka taagnaa dalka oo jiray waxa weeyaan markaad aragtid dowladda Ismaaciil Cumar goorta Ismaaciil Cumar gelay madaxweynaha noqon karaa koors su'aasha ugu horeysa waa taa weeyaan waxa la taliyay meesha joogoona ma la talin karaa maxay kala talin karaan waa laba weyn saddexaad waxaad arkaysaa wasaaradaha meesha u dhigayo wadad calooshada shaqaysta ah oo aqoontiida lahayn sida maagaranaysa amba shaqo abuur loo sameeyo anugu cidna maqaayo markaad aragtid dadka wasaaradaha haya finance oo travayo mashala wa cilmigayga ma haystaan adduunka kamay soo shaqeyn mana garanaysa wax loo kubciyo isa wax loo sameeyo ma garanayaan connectionka adduunka lama leh qabyaalad bay ku yimaadeen marka xasan muxuu ahaa Ismaaciil Cumar geele been buu ku shaqaystaa dadku qursadaa asagoo ma garanaysa waxba ahayn oo aqoonba lahayn oo ma garanaysa inuu ma garanaysa uu yiraahdo ilaahaygii meeshan siiyaan ku xamdiyayaan turan lahaa iyo isku haystaa inuu yahay qamarsanaa wuxuu ka yahay dalkan ma jirto shaqo abuurku waxay u baahan tahay inaa wax la dariso waxaan ku soo hadal qaadaya Saciido Xasanow markii ciidamada Mareykanka yimaadeen xarig lagu sameeyey xariglaha wuxuu ka dhigay dadkii reer Djibouti iyo miyi uma ogolaba inay noolaadaan xariglahaasha oo dhan asagaale shaqo abuurku sheegay waa wuxuu asagu sameeyo uu leeyahay uu jeebkiisa galay wey talabaad koorka la dhisay dadkii yuumiya kiina shaqo abuurku sameeyay ma jirto laakiin ha wixii dalka soo galiyay macdantii soo galisay dalkan croissants kala sheego afartu adeer ku yahay baa ku qaata 10 milyan koorka oo dadka masterka haystana waxay qaataan 9000 masterday
waxay qaataan 90,000 marka shaqo abuur ay sameyn karaan wala asaga wala islaantiisa ma jirto aqoontooda malay waxa loo baahnaa markay baar karaan haysan 23 sanadood hadii aqli leeyihiin fakarayaan way damir leeyihiin ay aqoon leeyihiin 23 sanadood Soomaaliya ma jirin magaraysa Yemantu ma jirto way ka faa'iideysan lahayn Ethiopia dhaqaalaha naga soo gala reinvestment ban sameyn lahayn waxaan dhisi lahayn isunada kalluunkan dhisi lahayn waxaan dhisi lahayn mataqaana agriculture ban dhisi lahayn waxaan dhisi lahayn taqtaro caafimaad qabto dadkiina ku duwino waxaan dhisi lahayn iskoolo magaraysa umadeena ka soo baxdo oo adduunka laga wara aqoonsan yahay marka shaqo abuuraysid umadaada tacliin handaad bartid shaqadaas ka abuuraya laakiin uu kala dagaalamaytaa waxba ma qaban laakiin sentidid waxaan ku waxaan soo wadnaa xasanu inaan dalkan dib aan u dhisno san shaqo abuur sameyno lacagta dalkan waxaa ku filan 200 billion oo dollarka mareykanka waa markan isla dayna oon eegnay 200 billion dollars ayaa ku dhisayna Djibouti iyo shanta district waxaan sameynaynaa vagaze 2 marka va create centaines de milliers de jobs yaana abuurna shaqo abuur sabab lacagta xataa ka imanaysa xoolahan waxay ka imanayaan dadkii lacagtan boobay 3-4 sanadood waliba 22 sanadood ugu dambeeyay dadkii qaatay yaa haya 200 billion yaa hayaan haddii ka badnina xasano waxaan wax isku dayay ma xisaab baa la gali nin kastoo reji buu jeey aqal uu leeyahay oo asaga oo rasmi u leeyahay loo sameynaya waxa weyn lacagta waan hayna meel fican baan ku naalnaa waxaynaa nidaamsanaynaa aan hore u kobcinaynaa hore u wadaynaa taas waa kuwa xasano talabaan xasano annagu uma baahnin Chinese iyo contrato oo bambena oo la saxeexo oo dhul la siiyo waxaan kuma baahnin le contrat avec le base militaire sera revu dibba u negotiate garayna si isbaxan mar gelmo oran contract waan baabinay dad wax bartaan nahay aqoon baan leenahay waxaan leenahay we would like to review this contract ya markay daa contract dhamaato wajana magaraysa waxaan ku sameynaa adjustment ku sameynaa contract waxaan ma kharijsanaka waxaan nasiinaysiin wax dalkan magaraysa faa'iido oo amaha dalkaygi baa ciidama ku haysteen basis baa ku haysteen markaas isaga multiply par 3 bijiga dalkan soo gali doona xasanow waxay ka badnaan doonto umada Djibouti ta kale waxaan soo wadnaa nin kasto shoomaarinta shaqo abuurkan sameeyna xasanow inay qaataan dadka singalka koto kun par mois dadka familiga 400 iyo wax ka badan baa la siin doonaa intaan shaqo abuurka wadno waxaas waxaan kari karno waxaan goyn karno wey dadka ay element garansa primaire ka dhigta isoo leh laptop isoo free internet ayso ma high school kana wala mid isoo in books e free internet maxaa la yiraahaa jaamacadaha wasaasi leeg ta kale waxaan doonaynaa inaan dhisno residence universitaire district iyo dalka Djibouti laga dhiso waxaan doonaa madda reer Djibouti markay jaamacadda galaan inay ikhtiyaar helaan inay noqdaan independent waxaan doonaa barno independence inay ka noqdaan familygooda inay qolkooda helaan jaamacadda ay wax ku bartaan ay helaan internet free ay wax bartaan oo tacliin caafimaad qabto ayala inay dadkiinu helaan oo ku xirno waliba dalalka North America wayo dalkeena kuma xiri karno dalalka San Francisco iska baahan oo Afrikada oo in yar dhaama uma baahnin waxaan u baahanahay dalalka tiknoolajiyada heer sare maray ay tacliinta win-win oo tiknoolajiga noo soo transfer gareen aan doonayna xasano annakuna waxaan soo barnaa cilmi aan ka soo barnaa dibadaha waxaan la imanaa dalkeena san u hirgelino oo mashruucaasi dadkuna wayna aamini karaan dhulkooga wax ka ahayn dhulkooga shaqo fiican ka haysanay World Bank iyo dowladaha Mareykanka iyo Congress-ka way naaminayaan waxaan nahay dadka ku shaqeeya Mareykanka oo magaraysa martabad ku leh dalkan oo connection fiican ku leh inaan dalkeena keenno iyo Canada waxa jiray mar lama badan reer Djibouti oo afar transgerka ama mlisra interiorka dowladaha Canada ka shaqeeya halka jeegan magaalada aan deganahay lama badan oo engineering software engineering ka shaqeeya jiray Microsoft Apple iyo tida kamida oo ka shaqeysa Apple legal department waxaan doonaa oo waxay aqoon lahaa oo dalkan inaan soo celino dalkan aan dhisno oo loo dhiibo dalka inay maamulaan dad aqoon leh oo technocrata waan ka dalnay qabyaalad ay quruna oo quruna qabyaalad quruna waan ka dalnay waadiga arkay qabyaaladu waxay dhashay inaan ku noolaano dal diimis iyo xor leh xasano marka program badan baan haynaa oo fiican oo caafimaad qaba waxa weeyaan Shiinaha maanta waxaan kugu darayaa wuxuu ina Umar Geele umada ka qarinayo baarlamaan Umar waayay haddoo qaanta bixin kari waa inay la wareegaan maanta waxa la wareegayaan oo halisku jirta Montenegro waxa Sri Lanka waba la wareegayaan ba khalas waa isku contract waxa ka saaxan Shiinuhu waa tub iyo anday sentido timado waa ka saarnaa dalkan iyo beeskiisa waa rafacaynaa annagu ma nihin communist waxaan rabnaa dalalka dimuqraasiyadda hore u martay baan rabnaa dalkiina waxaan doonaa ku dhaqno dimuqraasiyad iyo sinaan
يحير يا عدالتنا كنا قلنا دوننا حسنو وانا كوسو عشي فكره سنتديدو ميرا وحال هاي داد افكري دالكوغا داد الوغو والعد كيو مقرنسا اود مرة بنو حسنو واسان هوري كوغو شاقي لكن واحد دوننا دال يرتا دال كمان تاوسو كايا دالكوغا اني معمولان وانا اودنا وحال نوغو جرا لردو سالير او بيهاند السين تبتدنو ريجي بوتيا ودونينيس بوتيان وتسو بحال ميلهان ترجمة فعلاً كويسة بعدين كا يا كندا با بقوم بدن له وكونكتشن بدن له النقطة واقع قد بينا يوروب كله فرانسيس وقوميسي ويان قوميسي قال ما شقينا إنه هذا بقى كعب كان يا هديس انتديه ومضوا أي دورته أي ذلك كنتو فرانسيس لما شقينا إنه النقطة واحد دونه هنا دولة كندا يا بعدين كا نت كهراء عمره حول له التكنولوجيا له إن الله شقينا يا حاسد كعين ذلك فرد سيا التكنولوجيا ده نقص بعدين يا من حاسد مرة منه دقال كلا لقلا يو ما ركت مدحونها لبر تمية نوشة المر ولا بدونا يعني الطلق يتدخل للدقو سبب تير كوميونتي عرب مركز توقع بيا إنه وجهلين إنه أسو شرحين فكر كوجا وناك كوجا إنه الرجالين وناجي بشد الرجال تبوا تعيدين وسوي الطلق أسماء اللي بعتدوا كتير سدي أقول ما خيهين كوميونتي عرب كو هدي ما واحد ترى إنه يدنا عيار خد البيان اللي ينعرفه مرة حقلا إن ذات كان سايستا مسوا عبسي كلو واحد جرت عليه عربة ما هو وضحك وانا نعكس على سدي رك قيد كود أما مرة تين ريل تقولي سجي حاس كيسي وقرنا سامي كاسي مرة وهنا راح كشوا لكن والله وقرنا يا ريل تقولي أو أصلا هنا ريل كوجي يهودي ولا ليه معيوي ريل كي لقى دبي تلك تقولي حافظ اللواب لا يقتل لي وقرنا إنه مركا أرنت هاسي سيدي أي كندا عيسى إن كوميونتي عرب ويكسو غير جلوايين هل جن كان لوجرو يما رت أمضى غير جبوتية دولمكا ويكون احتلال إن كحلا والله حسن وقلد واحد لذي أنا أقول شيء عربت غير جبوتية دون لسوار هل أرت عربت غير جبوتية هنا ضد بضمة مركا أركان بلا سرنبو أي تجان عرب دكان كله يوم مال بكود كوا عربت كوا ويمني لكن عربت غير جبوتية ما ها كوا ويمن بيكي مدين جبوتي بيزنس كفرنا قرقار بصدر افرتن سنادود ماشي جوجي كنتن سنادود عرب كل ده لا لا سانتا جربا بك لا كوميونيتي عرب تري جبوتي مركا لا هادلو يمانيدا انغو انغو ويا شيبا ييمي وبرغي دي لا دي سي كولونيغا انو هادان اكزامبل قدام كسي انو اوغي الي فيني يا لاج دو 17 ans 18 ans موكا شقيني سالينكا الي تي غارديان Mais Salinka, il est venu dans les années, au début des années 10. Abai, il est né en 1916. Bon, pour te dire, présence que. On n'a rien à voir, on n'est pas de la. Djibouti, il est là, Hakmida, Humbuli. Donc, qu'est-ce qu'il y a c'était des agriculteurs, ou l'autre du Djibé. Donc, la présence arabe de Yémeni arabe des pour faire une à nouveau amalgame ka Yémeni du kan kala yo le score de dadara mais c'est wa ina dad kala shek shek ma dragtay yihin yanahay sa adeyo do kwana de meerahin ba rajbuti ma hayrahin yemeniin bati matihin anugu wa dad kale parce qu'on a mentalité inta badanna runta la ska shega arabta rajbutina دي سوماليات بان وجيرات ميتيس بان ودان هاي سلام سوماليا ندري ابا تيوا دونك اسكا ها نوتر بروسيسيس كا انتغراسيون دد بيرا عربت لو عربت سوماليا عرب يماني وحي جو وزي غورسينين الي ا دي جون كي سون كي اون 80 ans او
oo hooyadooda Soomaali ama ama qarde naago carabeed yar laga guursaday oo ah donc anagu on est impacté on fait partie de la nationale arab to reju man manihin on n'est pas encore étranger la somesh ala degay manihin anagu anagu hasan waxaan ku sheegayaa quand il y a eu la création de l'état de Djibouti il a mahallo bahay dad farsama yaqaana on avait besoin de maçons nager donc Francisco Yaman Bouda Kakenay on a été au début de la colonisation anagu haga dadka kalana dad ma fahmeen maxay arabtu wariyaba war arabtu meesha anagu 300 400 sanadood baan joognay noorka intay Djibouti avant la construction de l'état de la construction anagu noorka joognay oo baxban joognay tojolan on a le Yémen et puis la république de Djibouti était sous l'autorité de turc ottoman gehad wa c'était le même territoire hada Djibouti hadad oo baxiyo yo maxa wa ya 17 km hada tu peux même nager donc nos relations historiques waaka anagu man imen nous on est pas venu dans les Francisco Sorana yo Charlotte on est venu dans les années 50 anagu on est à Djibouti dans l'état la république depuis des siècles ban mesh djugna so c'est pas une présence mata dad soo galay man hin anagu dad badan ban ka horeyna wadanka ya mesh animi bon oui mais kala pourquoi les communautés arabes nationaux ma problème ban hissa anagu sheke ila inta waxaan haysay problème ka dad tajirina arabta ya ils ont pris le dossier arabe ganto de kuqate anaga ku sheegi wa ali wa saïd ali wala saïd ali kubesh yon man kanta mais ils étaient complètement détachés ne man ka ils étaient détachés par rapport à la masse arabta badan anagu xafadaan galay guudka galeen wa lutte de classe dad ayama hala dadku arabta badan de ils étaient pas éduqués d'autres cas tu sais l'acte marqué là d'autres cas ben mamouli ils prenaient des décisions pour nous madame c'est Saïd Ali Koubej ou Dorani il y a toutes des familles arabes là qui étaient prééminents il y a des décisions que nous cadre au Francis que les chéquiers c'est et nous la masse arabe non c'est le chef ya Mahat Ali Hassan il y a des le chef mais quand même dans la chef imi kuimi wa kan kon skada mais dad des arabes hadi baya imi ku ek marki dambe ha okay vas-y akad hadalo wax weeyaan community arab wax weeyaan problem ka ku dhacay wax weeyaan dadkii wadanka u dhashay waa garanayaan marka xagaamidi ku noolay dadkii ku noolaa ee laguna dhashay si fiican ma wada garanayaan laakiin waxa dhacday in loo dhiibo nin shalay biday oo kumaysaaya in looga dhigo community arabki da oday ka odayay arabta inay daba joogsadaan inuu noqdo qof shalay toole yiman ka yimid oo arabo daba joogsadaan arabtu waxa jabiyay oo dhibaatada ugu wacan taas u maleeyay subaxan iyaguna ag xasanow waa run waa saan point iyaguna ag arabta leeyahay Djibouti problem baan haysay anagu problem kan haysay dadka deegaanka koon guudkeey ko Djibouti ville et par rapport d'autres carrières fumbli agriculteur sans courir wad dulka shaqeynay c'est des gens qui ont beaucoup de valeur markana anagu koon c'est hos banu egene dadka tu vois on les voyait alors division wa haga avec timiba ba division geegu wa faiblesse geegu parce qu'on était divisé on était ko fumbli wad anagu la donc wa bahlo ma stupidité ba na haysi ma da communauté lakin communauté que Djibouti le pouvoir nous a divisé par la suite évidemment Djibouti wa osba lord gay market erected egg market erected ministre de Djibouti la dogo imika inumiyo tu vas voir y a pas vraiment community anu ma lakin ko arab somalia hadad erected egg degan degan mid kala oo 100% bas dans ça c'est un petit détail la clou est que là il nous divise hein et la cause mitis a dit avec mon sarat katrahid de no katuri sogo da so daqsa war wax ku wasa shaqada socote adka mesh dig ku kala arabo habi uska wala wa fibles anu hadu man sar ka dhigo ku meetisa oo reer Djibouti hoos u jooga war indhu ku ka tur war adkayga meesha dhig mais ya on n'a pas eu cette on a pas c'est pour ça faiblesse que arat reer Djibouti wa faiblesse ka wa absodan wa je sais pas anu mujo hay ka absodan wax badan waxa ka absodan ba iska yar anu moi je me suis toujours engagé à la politique ah bah c'était pareil
Donc, on Arab Djibouti aux combattants, il y a l'indépendance. Dahan Badjiri, Mohamed Arab Badjiri, là, on a harissé, qui était le ministre à Arif Mouadadi. Il y avait des Arabes indépendantistes. Alors, Abaye, personnellement, il était avec Mahmoud Harbi. Mahmoud Harbi, dans les années 58, où, tu sais, c'était un syndicaliste parmi les premiers cadres. Hassan Gouled, du score qu'elle a dit, école primaire. Mais il y a des gens qui ont Djibouti qui ont cours dans le monde. Par exemple, des Somalis, il y a beaucoup qui se sont assimilés à la machine. Arab, Hafada, Somalia, Dahgalen, ou Somalis, qui ont des badges. aad baad u mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay waxaan ilaawbay isagana aan taariikhda u dareenay oo leenahay ilaahay naxariisto sida waran oo aanu xasuusanaya ilaahay naxariisto oo aad maskaxdeedii ugu hayo aan isagana aan aad iyo aad madaxa taxsiinayno baa maqrama oo taariikh weyn ku leh waddanka Djibouti oo heesi jiray oo xaafadeeda ka shaqay jiray magaalada meesha la yiraahdo Saafiirka ama maartay ee aad aragtay dheedaada ahaan jirtay ee meesha Saafiirka ee xarun booliska soo jeeday ba magrama wa oday la garanayo reer Djibouti halkaas ku dhaafaya maragtay community carabki wa maasan tahay inta diga jawaabtay su'aasha wa waxa la isku baahiyeen waxa galeena Cabdalle ma sha Allah su'aashiisi Cabdalle waxa weey su'aashadu kulleyba dalka Djibouti wa ogtahay taariikhdi hore iyo dibaatada la isla soo maray ma aragtay dalkan jaarkeena ma aragtay Eritrea maanta wa ogtahay dalka Eritrea inay askartoodii iyo ciidankoodii ay intii kasoo horeeyaan ay maaragtay halkii ay fadhiyeen ay kasoo durkeen dalka Djibouti ay kusoo durkeen ay kusoo siqayaan marka sidee aad u aragtaa bulshada reer Djibouti warumaayaan dadka reer Djibouti maaragtay waxaasi waa been ba loo sheegay mar waliba Eritrea oo soo durkeen waa ognahay oo marka waa lagsii marka miyeyna talaabo looga qaaday madaxweynaha mar waliba leh anigu madaxweynaan ahay waa la doortay dalka wanaagsi iyo sharaftiisa ilaalinaya magaaladii dhinacna waa la xistaa mintaas arintaas maxaad bulshada la wadaagaysaa dalkuna sidee looga hortagayaa arrinkaasi Eritrea waxa weeyaan xasanow markuu qofku siyaasi ahayn uu siyaasi iska dhigo Ismaaciil Cumar weligii ilaahay ugu talagalin ba siyaasad inuu galo ama siyaasi inuu noqdo ama dal inuu maamulo ilaahay ugu talagalin wuxuu ka helay waa lottery waxaan waa lottery buu ku helay uu garan waayay waxa weeyaan markuu Masar u yeeray uu halkan soo fariisay wuxuu mooday inuu ka carisino Abiy Ahmed لكن أبي وانيرو متعلمة أو حبرته وجامعات كصباحي حق دونا كصباحي لكن ولين علم له محيط سمية إمكا قبل كستي يو قبل كعفرتا إذا ماذا في دراك واحد جان بريتو له عنده ريت لي سو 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 قش جبوتي تجارك ما هلا يو قبل كستي أو قبل كعفرتا حبا كما هلا تجارو واحد جان مركا ويسلوجين إريتريا يجوب يا رماعة إريتريا ودو إنه كثر دركتو وحويان وحركيان نين مغرانسا aqoon lahayn oo intuu dhisi lahaa ciidamo military oo de carriera oo dalkan difaaci kara wuxuu dhisay ciidamo beeleed buu dhisay oo aqoontiida lahayn oo waxba difaaci karin buu dhisay marka uu baabiyeba ciidamadii Djibouti ciidanku wuxuu ahaa ciidan markuu Cali Meedal joogay la Cali Meedal markuu joogay ciidanku ciidan ahaa laakiin maanta ciidan waa ciidan beeleed waxba degalmeen oo afkon ka nool oo xoolaha dadweynaha uga cabsaday marka Eritrea Italy isaga celiyo ma jirto waxa weeyaa wadiga arkaya ragan Djibouti xukuma xinna gacmaha marsanaan marka rag xinna gacmaha marsanay maxay iska difaaci karaan dadka uu ka qariyaa Itaal mala una bariyaa isaasa farqi uu bariyaa asaga waxa u daran xukunka laakiin sentidid waxa ugu jirta magaraysa programkeega andow dalkani laga horeeyo Ismaaciil Cumar Geelle in la dhiso ciidan da carrière oo jaamacad loo academic leh oo dalkan difaaci kara waxaad ogaataa dalka kama dhigno hadaan badan tahay ba difaaci kartaa adoo dal yar ah ayaa dhisi kartaa ciidan fiican oo magaraysa dalkaaga difaaci kara 4,000 oo ciidan hadaan dhisno oo magaraysa hubkooga la siiyo tababartii leh oo mushaar fiican la siiyo dalkan way difaacayaan ina geelo uu ka dhiga ciidamo beeleed dalkan uu dumiyay cidna u dagaalami mayso waxaan leenahay dagaalamina waxa weey Ismaaciil Cumar Geelle waxaana ka nabad noogu jirtaa inuu dalkan dhaafo Eritrea waa la heshiinayna Ethiopia waa la heshiinayna wadadan jaarnahay oo walaalnahay oo magaraysa on dad aan taqaan ahaan suu dhownahay adduunka kaga dhownahay waxaan doonaynaa anaga nagu jirta programka inaan la sameeyo highwayal inaan sameeyno oo ninka baacmi jirka Djibouti ka tagi karo Eritrea asmara xoolo ku seebiyo wax ka soo qaato dalka soo galo
وهاويان open border وانسمين كرنا أنكو control كرنا كرنا إذا ذلك سوى هراء أمره أو ذلك جميع سوى هراء أمره إنه وانشقوين كأبورنا مرتك أنا مريكان كمركو لسبيي لغو بلابي وهاوياشا ماشا دونتا المريكا تا استيدا دونتا كريتا مكسيكا كرنا نعيكا تا لاتين أمريكا تا كرتا كندا تا كرتا بابور كادو تا كرتا مركا تا سمحاها بورسا ملكا نور دالا كرسمان إن كرسمان الله جاسيس شنو إن كرسمان رستوران إن كرسمان دقاله وفع أنت وحاسورد مركا سومالي لانساس وكلنا سكفرنا بوردر كده تقول علينا يا سوماليا لانساس كده مشانه وحويه ما تقدون كوسك صور دواني يا ما كلا ديرانيو نكنت بتكري جي بتروح داي بوردر بسمستي عنده وصهر ده هرموس حسنو هرموس أبو حكومي مركا وحويه نكني أنكو وحلينا إريتريا وعدد ولا الله يا عدو إسكومينهين إسماعيل عمر قال لي سنة عدو إسكومين أمد الرجلي وأمد أمد إسماعيل عمر قال لك أنك عدو وقاجدك حكومي وحباها سنة سبورك ويان إنا قيلون دافع يعني دانتا أنا دفاعين على أنا نكاس أبدا ما حصلت ولكن عبد العبدو وما حصلت إنك البرنامج قال له ذاك سيد شرف جيبوتي يضمان بتكمل بتي أفكار كهديس كفهمية كل صعود البرنامج كان واحد كلو كوس أو الدينية ولا الكي ماكس شوقي وهو الدينية أن ريج بوتي كل يبقى ومدر ريج بوتي واحد فضل مي كجرنا ساج بوتي لبعض هذا جبوتي واحد كوس الدينية ذلك سومان لين وهذه مرد ويدو حكنا عليه دورة شافنا عليه دورة شد أسمع هاي دورة شد المغردية وحلالة يا نعدي ولو يلين كلوا ريبل أو كلوا قبيعة حكر لا غير كاب كسر جدا ما ي بحشي لغير غيرنا يي يفضل كيل حدا يي وحصل المجرى وحكنا عيبوت آدي آد وروح بدن بشدي وقف كي أي دورة تي قف كي يقولي يي ما صار بحي ولو فرحي مركز دل كاسي شار كنا المغردة تالا أي كهرو مرتين أي نكهير كشيء دورة شد أنا أي كده عارف سيدنا أركيسين dalkii magaalada Jabuuti oo doorasho oo sidaas oo kale ay ka dhacay oo hadana lagu leeyahay dimuqraadiyad baa marka Soomaaliya sidee maxal u rinaysiin ee doorashada ka dhacday ee quruxda badan ee ummadoodu ku faraxday si soo dhaweeyaysiin siyaasinta Soomaalida oo liba khaasatan reer geysa Soomaaliland ee barnaamijka ay ku talaabsadeen ama dimuqraadiyada ay ku talaabsadeen maxal ugu hambalyeynaysiin sidee u soo dhaweeyaysiin taas ee intidii dad maanta lacalla aad ma garatay ma dawladda Jabuuti iyo malahayge iyo maamulkayge gacantina ay soo gasho oo ma garatay aan noqoti dadkii maanta hayay talada Jabuuti Hassanow dimuqraadiyad markaas ka hadish marka la laga hadlo wa apprentissage wa ina digiti wa ina fahamti wa ina dadka loo dhiga wa learning curve badge Somalia de 1960 lihdanki barke alanki qatan jusqu'a 69 oh demokratiyad ba jirti Somalia dad badan siyaad bari li venu par un coup d'etat adu coup d'etat isaga dilay Abdulrashid Ali Sharmake lakin Somalia moi je me rappelle wan yarabri Somalia antay ni hargisan marini واتسكا الكيس دوتكو ديمقراطيات بهد رير هرجيسا صوماليا سيتي ليبرتي ولا شيكي ولا هاد لي عبد الرشيد عبد الرشيد علي شرماكي يو يو يو, يو كيكا ري عدن عدا ان با ايتي ديكتاتور روما هان سيتي ان ديموكراسي بارلمونتير بريغا دو 60 ا 79 1960 1969 دوتكم باجي سيتسال برا اون سو روبال دي سيت بيريود او سيال برا وهالي او ديكتاتورشي با لكن لا صومالي سيتي le seul pays en Afrique à Yamaha qui était une démocratie parlementaire alternative alternance de pouvoir belgérien Adan Ademouk Kabahay Abd al-Rashid Qatay c'était une alternance pacifique Aguhaba Iloubi Somalia qui c'était vraiment une démocratie parlementaire vivante en Afrique Adan c'est 1960 1969 Siad Barahimi hukm Qatay il a effacé tous les partis politiques il a concentré le pouvoir avec démocratie marka laga hadlo maxamedo démocratie dadka kale wa décentralisation quoi kala
وين الدقي ستي دات كالي نور ك لجون لجون دي سود على الوقت ميم سي لو بوفوار ايتي ا مغاديشو الدقي سن روحي لا هي دونك لو بروميير مينيستر ايتي ان غاد او كو سي تان غا كي فيني دو نور دونك لا ديموكراسي ما حكو بريسا ما حكو بريسا لا تولرانس ما حكو بريسا un autre point de vue in degisite dadka kale waxay leeyeen dadka duu dhigaysid war waa maxay mushkilad diina democracy go waxa democracy ma ina la ayo brezag waxa no la democracy c'est un exercice de pouvoir et c'est une gestion comment on dit ressources ka madan ka sadalo democracy go waxa ay odan so somalia into murku siyaad barqatay il a pris le pouvoir Voilà, mais des Somalis vont à la scène. Somalis, ils sont, c'est un peuple entrepreneur, business que Kahalan. Madrakte, ils adorent faire le business somalo. Regarde ça. Et la Somalie, oui, mais ok, socialisme scientifique. Quoi, bah alors, dites, il me connaît même pas, tu vois, Siad Barre. Il est venu, mais alors, socialiste, bah non, somalo, ouais, socialiste, ouais, quelqu'un garde. On lit, mais c'est marxiste-léniniste vision. What's ça, regarde ça, c'est quoi, il nous mêle. Ouais, fait un bout, semi. واح في عنبو سمي سياد بريان إنسان نقول وافتر أفك سومالي أفك سومالي قال قري إليا إبي إليا في إليا في إليا في surtout au niveau de au niveau de l'écriture malgré tout لكن أنت كله سا politique industrielle et puis il n'a pas consolidé l'État somalien de Galou Ethiopie d'Arsou il fallait consolider l'État central somalien واح ما توجد جت سوماليا أنتو شنت دندوني Ethiopie دقال قال بدي وانت هي ستي هرت كصباح ديمقراطية محلها أوكي pourquoi aujourd'hui le Somaliland ils ont une historique ils avaient démocratie ou est-ce que garder ne manque pas de quoi so donc c'est un bon coup donc ils étaient pas d'accord ou واحد قال لا قالين et puis après les autres régions Puntland Majorstan كذا قال اشا كمان واحد كوب لابي بابا Majorstan كهاد دوتكم فاهمين عامل ورا داروتكم Majorstan كوب لابي سياد برسي bon mais démocratie ou حكو كو شيغي ساكو بريسا point de vue قال Il faut écouter l'autre point de vue. À Nogou, à Djibouti, c'est ce que je t'ai dit. Baye Francisca, on avait cette. À Nogou, en plus, à Nogou, on était, wallahi, on s'en fait, mais on avait des cadres djiboutiens qui étaient, ou est-ce que démocratiques, qui étaient capables de développer la démocratie. Mais l'arsay, chez Kadé Afar, Issaï, Gachay, puis Ethni, chez Kadou Hagab et Kouba Bade. Donc, il n'y avait plus de démocratie à Djibouti. Manta Wankarena, c'est fantastique. Démocratique, Mahakou Kanesa, Wakarikou Kanesa, Mahamedou. Quand tu as un pays démocratique, un dissage, Manta, d'autres cas, l'Ara, ou Ramahou Yahou, ou Mazou démocratie, ok, il a un agmarkad. Investissement à Kenis, ça veut dire démocratie où il y a toujours une transition, une alternance de pouvoir pacifique. Majed Jabez, Imika Ismail Omar Walak et Sawawa, Imika Murko Trouve Mahagoula en Djibouti, il n'y a pas de démocratie, ni Kamurko Sadou Hakasa Djibouti, il n'y a pas des institutions. Donc le zone d'affaires, même le climat d'affaires, c'est favorable. La démocratie, elle favorise le climat d'affaires, elle favorise l'harmonie entre les gens, consensus. Il y a le Hakumi, il y a le Hakumi. Donc, voilà, tout un apprentissage démocratique, et c'est fantastique. Et c'est alors, on nous fait ça. Je suis très content pour d'être que Somaliland, ils exercent. Évidemment, ce n'est pas une démocratie parfaite. Mais pourquoi la Somaliland a un régime démocratique et nous, à Djibouti, qui ont été des gens qui ont été, de mode, je ne veux pas dire civilisés, mais on avait un état fort au lieu de Djibé ou de Djibé Ismaël Omar. Pourquoi nous, on n'est pas capable d'être une démocratie naissante? Et il n'y a pas. Il n'y a pas un pays qui progresse s'il n'y a pas de démocratie. Ya Hassano, je crois que le Djibouti, ils méritent un régime démocratique. Ils méritent la démocratie en Algérie. Donc, on va faire un petit peu de temps. Il y a beaucoup de manières. Deux phrases et puis j'ai fini. Il a de constitution ou djahjahay, laba yahad ou kabahay, mouhour shambaka, imika wati shanad moussada. C'est ça. Démocratie ou garde-fou, elle met des barrières excès. Mais qu'est-ce que ça va avec nous, Ben Adam,
par nature on est محمود دونيا اكسي باجرا او نحكمو ما دوني نو كبحو نكان il veut pas quitter le pouvoir pourquoi parce qu'il y a pas des institutions démocratiques il y a c'est pas un pays démocratique واحد كوادو صدع عفر شن هادو نو له له تضرب طبعا مو تشيغيسا بان يو بلاي كوشا ديمقراطيه وحابه كانسا وريا طبعا سنودود باكو كوكو في لان طبعا كسنودود هداد واحد اسمين سي تي نا با في ان 10 ans tu peux pas le faire en 30 ans 40 ans واشيكو واحد اسكاسا Et c'est ça, la démocratie. Merci, merci, voilà, okay, Max. Abdallah Oubiya, Abdallah Wahatira, Djibouti, Doulia Fouad Youssef Ali, Doulia Djibouti, Manta, Sidanonoso Chege, il a chalé, il a tout droit de Canadan, et Halid Suad Huntai, Roga, et Tchirkisino Wahakaso Bahai, Finamba Bahakaso Bahai. ilaahay noo wajahay wanaagsan inaan bulshada la wadaagno walaalka yar ee dibanaha ee ku dhiban ee jeelka dhexe ee gabood ee maanta taariikhdiisana ay ka xumeeyeen ee toddobada ciyaal ee jeelka dhexe ee gabood ku xidhan Fuad Yuusuf Cali waan aad wada salaamayo reerkoogii Yuusuf Cali oo dhan aan ka wada salaamayo halkaas Xasan Daaliye ee waxaan leeyahay kulliiba cunta joojis buu sameeyey jeelka dhexe ee gabood door finan baa kasoo baxay jirkiisa aad u taldaran yahay dhibashuu qarka u saaran yahay ninkaasi iyo bulshadii reer Jibuuti iyo dhibaatadu ku jirana reer Jibuuti la ogi bal arrintaasi maxaad farin u diraysaa ummadda reer Jibuuti iyo dadka dhibanaha Fuad Yuusuf Cali ee jeelka dhexe ee gabood maanta ku sakaraadaya ee dhibashada qarka u saaran maxaad bulshada ugu diraysaa maxaa damqasho intee le'eg baad u leedihiin Fuad Yuusuf Cali oo muwaadin reer Jibuuti oo maanta aad u dhibanow xanuunsan. Waxaan horta inta ka jawin Fuad waxaan doonayaa hambalyo inaan u diro ummadda Soomaaliland iyo odayga mataqaana Biixi waayo wuxuu tixgeliyey dimuqraasiyaddu inay dalka ka dhacdo. Adiga arkaya maanta Soomaaliland waxaan leenahay jiro joog waa taa dimuqraasiyad ay baa maqanaysaa mucaaradku maanta 2020 baarlamaankii kasoo baxeen 30 xisbigii Biixi heleen. Biixi waxaan wuxuu arkay dalkiisa inuu waxay faa'iido ugu jirtaa inuu dalkiisa ku dabaqo dimuqraasiyad inuu ku dabaqay isaguna hambalyo leeyahay halkay ka dhici lahayd civil war uu diidi lahaa ama tirada uu xadi lahaa sidaa maqanaysa ninkana haysta ee 99% ku badiya. Marka taas waa taa hambalyo aan u dareynaa. Ta kale waxaan lahay Soomaaliland ictiraafkaygu ma dheero, way ictiraafi doonaa gaarkiinaa. annagu haddaan haysan tideedana waxaan leenahay waan ictiraafsanahay. ictiraafkana waan garab galaynaa oo petition baan u diraynaa Mareykanka inaan ictiraafo, waayo way u qalmaan ictiraafkaasi ummadda Soomaaliland. Fuad, haddaan ku soo noqono, Fuad waxaa halka dhigay maanta waa ummadda reer Jibuuti. Ummadda reer Jibuuti ayaa gaaranka ah constitutionka iyo dalka. Ismaaciil Cumar Geele dalka ma leh, ma taqaanaa xukunka keligii taliya weeye, way ku daayeen, way ku eegeen. laf afar cashaa laga sheekeeyo laga hadlay mabriska barjaha laga hadlaa war qof uunu ficil yeesho uu dareen yeesho uu damiir yeesho ninka gardarada qabyaalada lagu hayso inay soo sii daayaan. waad ogtahay Jibuuti inay ka jirin cadaalad, waad ogtahay xaq inuu ka jirin Jibuuti. nin yaa naagis qabaa dalkaasi dhulaan ka yeelaan. ummadda reer Jibuutina way ogolaadeen, dhibtaana waxaa nagu haya waa jaadka. hase ahaato Soomaaliland ba jaad waa la qonaa, soo kuwa isxoreeyey, soo kuwa haddii uu Biixi diidi lahaa balaaya ka dhicday kuwana maxaa haysta dulliga maxaa baday iyakaa isbaday ilaahay kuma badee dulliga iyakaa isbaday dadkeennu meeshan sharci iyo cadaalad kama jirtee. Fuad ilaahay baan u baraynaa si intideegu hadday dhow ku timaado. Fuad maxaad Yuusuf Cali waxa weeye bilad sharaf u kamutaa ummadda reer Jibuuti iyo dowladda dambe dhalanaysa. se waxaan leeyahay halkan fariin waxaan ku darayaa mucaaradka. mucaaradku hadday ka dhab tahay inaad dalkani doonayaan in lagu dabaqo dimuqraasiyad waa inaan la wala tashado oo Ismaaciil Cumar Geele si dalkan looga saari lahaa xukunka looga qaadi lahaa la galo faalladeeda. maaha inaan la yiraaho dimuqraasiyad baan rabnaa, seeni baan rabnaa, akoor kaadarkii muuris mateen war waxa waxba nagama gelin. ninkan sideen meesha ugu ceerinaa weeyaan su-aal kale uma taalo meshan. su-aashaaba reer Jibuuti u taalla, ninkansa meesha ugu ceerinaa oon ummadeena sharafta ugu soo celinaa. waa adiga arkay ummadeena waa wala sabool, beerka dhulka ku hayaan gaaj uu ku xukumaa, xoolihii uu baxsaday, ku gubadhiisa kaba, asagii reerkiisa. waxaan ku ismeynaa reerkiisa quraatay
بلد سان سوسندين بليار دولار إن عيسان وحولي دادوينا قايش دخو بضي مركا فواد وحان لان يقبسي يددك كالي حرم يقردر لغو هايستو وار عدالتو وامدا عدالتو وامدا عدالتو وحي اللي عكرتا وامدا هنداي هنداي ترى وحان ما وحان ما يالينو أمباي عدالت أمد أمبا سمين كتا أصنو لكن هنداي أمدو كامستو مالا عدالة جري كامستو اينا جلسو دورو كيالي وحكا سو كدهي وحو كدهي مجو وحكا سو كدهي مركا وعينا لغاد دي ديا واللي كان لدافيو هديك الرجم جرتو بي أبدو محسنتي ولكن عبد الله عبدو وكاد ما هدعنا ليا برنامج كيو هدي ترسوك بالجميل انه سؤال بان اكو سحرية هدي على معي بحضة ساعة تي في حسن دالية انت نداونا سي انت نداونا انت أبدو محسنتي كل يوم حاجة نشعل لها المشادة يدا وحو نكسن وحن السؤال اللي دح لقى يا سؤال شاسمه وحل سؤالة وكسوك بقبيل إنه ما شاء الله انت هديك لسو عقيق وشير مشادة داونا سي انت نداونا سي انت نداونا دتوك أبدو محسنين سؤال شاسمه حويا ان waxa hadda maanta wararka sala ay u soo sheegay laga soo diray Djibouti dhalinyarada Djibouti joogta waliba khaasatan ciidanka booliska oo jooga meesha maragtay ama maragtay xafiiska surtiga ee tagaleen lagu sameeyay passportada iyo maragtay waxa la mid ah in xafiiskaas waxa laga soo sheegay inuu weydiiyay wasiirka maragtay cadaalad wasiirka Brito وزيرك ما درك عثمانك ويري مدام وانه هاي أنا هاي وزيرك عثمانك وطلعت ما تلاقي ديبي أنا كنا قايم تيدي نبى ما درك تيم واحد بلاوي يا سيدي وحبه بدله يجي وشقة ديبا يا كوة مركع وكم بلاوي إنه عبد الله عدو يا رو وجيو حفيز كما درك سورتيجا ومعيدك هالك كهول جليجي بس برضه دفعوا سميني إن اللي إنه وده هذا باسبور إلى قف كتلال وسمايو تلال كوفيجا مبارك تلال كا كوفي سجالي طبعا قف كان اللي قسمي باسبور كهدو كده سنة يوم باسبور قف هدو جديد يعني وباسبور سو سمي سنة إلا لو سمي إلا وتلال كا قاتو والعكتا بحيو عرفت هسمع حاجة أركيسين شوقي وعبد الله نبوجي جدنا عرفت أنا وقصو حنا قبل قبل أنا كم وقصو قبل بيننا برامش عرفت أنا وارن عصب والله حسن وأرود لام صعد أو جيسي با أو كوران دي تو شكدن كوفيد كيو باسبور ردن الفاكسيناسيون اوبليغاتوار كو هورتا أنو رونتنا دو بدات خلاش أنو إيج إمي كان جمي سي في فاكسيني إنان بحان مريخ بحان دونيا حالي قيري دون سي تو نا با سيت كارت دي فاكسيناسيون ما كريسيد با سي با جيبوتي نا يفو با واح كسب اللقمة ما أركو مال إني وحنت هاي ما كيا فليق وح سماله وما أدري بربرنا ده ولا سكا لا فاكسيناسيون يوبلي أنا بزوان فاكسيناسيون ولو بهاي رجوع تي ما أدري تي إمي كا كلا فاكسين قو نص مي نو كان وات واتي إس كيل إفكاس ولا كسيون ما فاكسين الصينها ما فاكسين أمريكان كا ما هندية هندية واتس كار كيس هندية بابا ils ont un problème bah dosa ma hasan ils n'ont pas assez de vaccins les indiens ou ils sont dans une situation critique ce vaccin quoi est-ce qu'il est efficace le vaccin est-ce que hagan alan kodan le vaccin est gratuit hasan hagan wa gratuit mais que ça le vaccin wa gratuit et mika hadi kayna indad kul aq bahia vaccin ko sabani sir aq bahia wa tawakuftus hasan ko wa wa mel aq laga doonaya laga aq bay ka doonaan le vaccin yad markay wal ois Je pense de Doulado blash Bessine, surtout les Chinois, les pays du tiers-monde. Je pense Chinois, ils nous blash aussi. Mais s'ils commencent à ramener et Raheil, le vaccin, il n'y a pas de l'accabéria. Ou à cas de corruption, c'est pas crédible. Là, le vaccin, c'est légitime. Il faut se vacciner, les gens. Le vaccin est efficace, c'est légitime. Mais comme ils font tout de travers, ou à cas de l'accabéria, ça. Leur demande, parce que c'est un pouvoir corrompu. Mais ce n'est pas possible. Et c'est un directeur de la police. Mais je ne comprends pas. Il n'y a pas de daqalo malka shkun jooga wa maxay ma dowlad oo xusta saayna dowlad jir kan ninka mangafay stupid ka malka ska ka arkay samalka initiative isaga joog why
inaagtu ku xiraya way lacag buu sameynaa way il est corrompu jusqu'à de la tête aux pieds waad arkaysaa sheekadan toomi sheekadan meel kastuu joogaa ninkan meel kastoo waryaahe y'a pas une armée y'a pas un gouvernement y'a pas un premier ministre aw premier ministre aw dowlad ma jirto waa maxay magafe ma dowladda jibuutiba mais c'est incroyable incroyable intaabaan doonayn oon ka baxay weliba su-aashaas waxaa raacaysa cabdilow dadkii jibuuti ee maanta kuleelka jooga ee maarata xagaa baxaya ayaa baasboorada laga haystaa oo laleeyahay ma bixi kartiin ilaa installation talaalkiina wuxuu qaadanayaa lacag wuxuu qaadanayaa waqti dheer dadkiina waxay doonayaan dad badan oo aada u xanuunsan macaan leh diabet leh iska xanuunsanaya barlis ku dhacay reer jibuuti waa ogtahay dalkuu kululyahay ethoopia soomaaliya dhulkaaba la tagaa qabow marka dadkii ma bixi karayaan way wada cabanayaan telefoon bay kula soo wada hadleen waxay dhahdeen siday dowladdu ay arrintaa nooga baabi'iso ama maaragtay arrintaas loo baabi'iyo bal idaacaddaada ka sheeg bal meesha waxaad sheegtiin oo dhan ama waxaad ka hadashiin talaabaa laga qaaday marka arrintaa maxaa u arkaysaa cabdallow dadkuwalaa telefoono badan ay soo direen iyo qoraan badan horta xasano waxaan oranayaa dowlad laba hadday ka dhalata dalkan amba cidday doonto ummadda reer jibuuti hadday u dhiibto waxaan anagu advocacy u noqonaynaa inaa magaranaysa baasboorada lagu xiro affaire étrangèreka state departmentka waxaa taasi kala dagaalamaysaa corruptionka waa inay technocrat baasboorada bixiyaan sida maraykanka systemka faransiiska waa system puri weyaan waaitaa policier marka anagu waxaan wadnaa qorshaygu yahay inaan ku xirno passport deliveryga la bixinayo in lagu xiro state departmentka oo affaire étrangèreka oo faraha laga ka qaadan boliisku ay bixinayaan passportada parce que sinon ça devient un état policier talabaad corruptionka ku dhaqanaysa waa ko talabaad 500 million oo dosage uu bixinaya maraykanka oo bilaasha adduunyada mataqaanaa baahan bin laden uu saaxay inaa biden uu saaxay inaa la siiyo oo dadka bilaash lagu siiyo ta saddexaad ninka wasiirka caafimaadka isu sheegaya dee waa dukaan waa mashruuc uu soo shaqo tegay waxay doonayaan dadka jeebkooga inta yarada ugu hadhayna inay baadhaan waan kasoo horjeednaa oo wax la qaadan karin tallaalku inuu bilaash noqdo meel kastana dadkana laga tallaali karo weeyaan inaa baasboorkana lagu xiro maaha waxa weeyaan baasboorkaygii baa anigu renewal ku sameeyey cidii weydiisa inaan istallaalin yaa dejuran baasboorkaygii renewal ku sameeyey sabti dix taxanka waa la shaqeeyaa exceptionally baa loo sameeyey shooqi wuu ogaa marka waa wax iwadiyay tallaal waxba jirin kastoon tallaalanahay waxaan waa durwaagaaga weeyaan waa waxa sharci ugu leedahay baasboorkaygiina tallaalka laisku xiro waa sharci darro weeyaan waa corruption ninkan meesha la dhigay doktorka la isku sheegaya doktor uu yahaano kuma garanayno la sheegayo inuu certifica haysto waxa weeyaan mashruuc ka lacagayso meesha kaeeraaakinta ku hadhay ka qaado marka waxaan leenahay lama ogolaanayo waxaa sameeya dowlad xaqaa dhalan doonta been naftiina u sheegina maxkamadahan ilikeni waxaad ummadda u geysateen oo dhan waxa weeyaan waad ka sheekeyn doontiin ummadda nabadgeliya dadkii baxaya ha baxaan dadku macaan bay leeyihiin xor iyaka ikhtiyaar leh xulka aan joogno waxkaasa ma jirto haddaad istalaalin adeeg ku taallaa dalka waad ka bixi kartaa magaranaysa sitan shuwa marka dadka shuwa ina la siiyo weeyaan laakiin inagii loocus ka dhigayaa dadka inuu magaranaysa u roon yahay waa laga shaqaysanayaa dawooyinka hindiya maanta maraykanka siinaya dowladooda faa'iido ma leh maraykankaa gaaray oo qalab siiyey oo dosage badan oo pfizer iyo moderna loo diray afrikadana waa la siinaya waa 500 million dosage waxaa la bixinayo gratuite ma marka dadkan lacag laga qaado maaha dadka hala tallaalo waxaan leenahay istallaala dadka laakiin una bilaash noqdo inaa baasboorka lagu xiro maa caafimaadkiina ku xiran istallaala istallaala way fiican tahay tallaalku beenta ha maqlina laakiin lacag laga qaado maaha bilaash bay ku heleen wainaa bilaash lagu tallaalo hafi yeel inaa lacag ina bixisiin baasboorka xaq ba u leedihiin ka banaanbaxa ka dhiirdhiya war waxaan waa wixii nimaan waxbar jalaale asoo wadani baa tihiin inni kaale waxan sharci baad u leedihiin marka ka dhiirdhiya ha yeelina macaan baad leedihiin waa dowlad naga nahayn waa dowlad ciyaalo suuqa uu madax ka yahay ina cumar geelle marka waxa weeyaan ninkaas ugu wacan ninka halkaas dhigay adidhiyaani leenahay oo waxa weeyaan insha allah dalkan uu isbedeli doonaa ninka ma dhamaysanayo sanad dowlad xaqa ka dhalan doontaa weligeena ogola mayno kii doona ha yimaado dalka waana kuu soo ceshay xasanow wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu aad baad u mahadsantahay walaalkay max
شوقي هذا بدو ما حسنت هاي وكاجا ما هاد عليني هاد البرنامج كان يقدر سوى غير بشيء يعني بقى غلطين البرنامج عاوي لدى ديسي يو ولا كي عبدو واحد كله هاي واحد أذكر هذه ما حسنت هاي برنامج كان يقدر سوى غير بشيء بقى شد اللي ولا كتوع ولا حسن بعد ساعة تي فيديو ساعة تي فيديو لأنه واحد كلهين هذا بدو ما حسنتين داودها لداونا يا أنت ما داود تلو حالة لا كوزل وهذا برنامج ساعة تي في ونيدا دهينة يحسن دليل waxa kale oo aan baahanahay inaan sagana dadiyaha barnaamijka sawirada iyo codadka waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkiisa TV waxaan leeyahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh maalin wanaagsan habeen wanaagsan assalaamu alaykum